بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوو حسين يونس شانل مرو بعد كبرتيد علمي بيولوجيكا كنا بحلقة الصوماليكا وحان كجرنا شابتر كلابات قيبتا وحان كجرنا درتا يان كجرنا ترانكا درتا وحان هرو سوقا داني sexual reproduction in plants ترانكا ان جنسيكا اهين كدع درتا كدع عشر كان وحان كو قادن دونا اما كو بران دونا sexual reproduction in plants taran jinsiyadka ka dhaca dhirta ka dhaca marka ugu horeysa dhirtu waxa leeyahay waxay ku tarantaa taran jinsiyad way sababta waxay leedahay waxa loo yaqaan flowers flower waa ubaxa marka dhirta waxa leeyda ah waxay leedahay xibin taran xibinkaasi taran oo u kala baxa qaybta xibnaha taranka ee labka iyo xibnaha taranka ee dhadiga ay leedahay waa sida waxa la mid tahay ee xayawaanada la mid tahay maadaama ay ku taranto sexual ay ku taranto marka horeys waxaan leenahay dhirta waxa leeyda maxaa loo yaqaan dhirta waxa leeyda waxaa loo yaqaan angiosperms waxaa loo yaqaan angiosperms waa dhirta waxa leeyda ah marka ximinta taranka ee dhirtan waxaa loo yaqaan flower ubax wuxuu waxa leeyahay waa ximinta taranka ee dhirta waxa leeyda ah dhirta waxa leeyda ah ximintooda taranka waxaa loo yaqaan ubax ayaa loo yaqaanaa marka ugu horeysa waa sida marka ubaxu muxuu ka kooban yahay ee maxaa loo qeybiyaa iyo qeybihiisa kale oo muhiimka ah waa maxay marka ubaxu maadaama uu yahay xibinta taranka ee geeduhu ee ama dhirta wax leeda ah marka ubaxo dhan waxaan kala qeybin doonaa labada qeybood oo marka ugu horeysa waxaan dhihi doonaa oo ubaxu wuxuu leeyahay essential parties qeyb ah oo muhiim ah iyo non essential parties qeyb aan muhiim ahayn essential parties qeybta muhiimka ah waa maxay waa qeybta labka ee ubaxa iyo qeybta dhadiga ee ubaxa waxaa loo yaqaanaa essential parties of the flower non essential parts of the flower waa wax kuwa soo hara oo loo yaqaano laacayaal iyo malaacayaalka iyo kuwa loo yaqaano marka ugu horeysa ubaxu waa inaan fahnaa waa maxay ubaxu muxuu ka samaysan yahay waa inaan fahnaa kadibna maadaama geeduhu ama dhirta wax leeda ay ku tarmaan taran jinsiyad ay ku tarmaan marka ugu horeysa wax taranka markii laga hadlaayo marka laba shay ayaa dhaca waa maxay marka ugu horeysa waxa loo yaqaano pollination waxa loo yaqaana dhacaya pollination oo faxlin ayaa dhacaysa pollination kadibna waxa imaana wax loo yaqaano fertilization bacrimin ama insaanku markaa fiirisa ama xayawaanadka markaa fiirisid waxaa leeyahay marka ay midoobaan unugyada taranka labka iyo dhadiga markay midoobaan waxaa leeyahy jiray fertilization ama laakiin dhirtu marka ugu horeysa waxaa imaana wax loo yaqaano pollination oo ah faxal faxal maxaa laga wadaa booda faxalka ee labka uu soo saarayo markuu ku dego qeybta dhadiga loo yaqaano furubuhu markuu ku dego waxaa loo yaqaanaa faxal inkastoo cashirkiisa aan qaadan doona laakiin waana sii fahantaa waxaa loo yaqaano pollination marka sexual reproduction in plants waa ka sexual reproduction in plants ayaan ka hadli doonaa marka ugu horeysa marka sexual reproduction in plants taran jinsiyadka dhirta ka dhaca marka maadaama waxa leeyahay muhiim u yahay insaanku muhiimku ama xayawaanada kale muhiimku ah dhirtan wuxuu yahay muhiim ama sexual reproduction markii laga hadlayo waxaa leeyahay wax aan la fahmi karin wey marka ama laakiin sexualku waa wax la fahmi karo sababtu waa maxay in la ogaado shayga labka ah inuu soo saarayo waxa loo yaqaano bollen green uu soo saarayo bollen greenkaasna u dhigma spermis u dhigma shayga dhadiga ahna inuu soo saaro aegis uu soo saarayo aegiskaasi iyo bollen greenkaasi markay kulmaan oo loo yaqaano fertilization loo yaqaano waa wax la fahmi karo marka waxaa leeyahay sexual reproduction taranka jinsiga is wuxuu yahay as significant waa muhiim ayuu yahay in balance dhirtu muhiim u yahay as it is in mammals naasleyda muhiimku u ahaa sida naasleyda muhiimku u ahaa ayuu wuxuuna muhiim u yahay sexual reproduction kuwa dhirtuna muhiim u yahay marka sexual reproduction is wuxuu yahay as significant waa muhiim in balance dhirta ayuu muhiim u yahay as sida it is in animals xayawaankuna muhiim u ahaa mammalska muhiim u ahaa mammalsku wuxuu ahaa muhiim ayuu ahaa where halka asexual methods habka taran jinsiyadkaana ahayn habka taran jinsiyadkaana ahaynna virtual adaptee unknown lama yaqaan wuxuu yahay way halkaasi asexual methods habka aan isku tagaana ahayn virtual adaptee unknown lama yaqaano marka in flowering plants dhirta wax leedahay
dhirta wax leeda minus angiosperms. Angiosperms is waxa lagu wada dhirta wax leeda marka in flowering plants dhirta wax leeda waxa leeda flower u waxu is the reproductive organ wa xibinta taranka. What is a flower? Flower waa maxay? Flower waxa leeda is the reproductive organ wa xibinta taranka in flowering plants dhirta wax leeda. What is a flower? Waa maxay? Flower waxu is the reproductive organ wa xibinta taranka in flowering plants dhirta wax leeda. Adaba in the flowering plants dhirta wax leeda, the flower waxu is the reproductive organ wa xibinta taranka, which is taasina is specialized shoot waxay leedahay shoot xiddo. Shoot waxa loo yaqaan xiddo. Xiddo waxa lagu wada stemka jirida geedka iyo caleenta marka la isku daro waxa loo yaqaan shoot. Waxa loo yaqaan shoot loo yaqaan shoot of Somali waxa loo yaqaan buugtu waxay qorayaan xiddo. Xiddo macnaheedu waa maxay? Xidid ma ugu waa xiddo. Xiddo waxa lagu wada waa marka la isku daro marka la isku daro stemka jirka geedka iyo caleenta labada marka la isku daro halka magac loo yaqaan waa maxay? Shoot loo yaqaan marka. Hadda waxa loo which is specialized shoot waxa leedahay xiddo oo qaas ay leedahay consisting of kana kooban waa kaafir. Xiduhuna consist of muxuu ka kooban yahay? Modified stem wax sida stem jirida oo kale ama jirid aan xididku waxa leeyahay wax sida jiridka oo kale laakiin jirida geedkaana ahayn. Modified wax sida hay wuxuu leeyahay jirid oo kale aan modified leaves wuxuu leeyahay wax sida hay oo caleenta oo kale. Marka halkan waxaan ka baran doonaa ubaxu wuxuu ka kooban yahay wax sida caleemaha oo kale iyo wax sida jirida oo kale uu leeyahay. Marka caleenta iyo jirida marka isku darana waxa loo yaqaanaa shoot loo yaqaan marka. Shoot waa fahantay muxuu ka kooban yahay? Stem jirida and the leaves si caleem ayuu ka kooban yahay. Ubaxuna waa sida oo kale uu leeyahay. Structure of the flower halkan si fiican u fiirino marka. Structure of the flower waa dhiska ubaxu ka kooban yahay. Marka ugu horeysa ubaxu aan kala qaybino qayb lab ah iyo aan qaybino qayb dhadiga aan qaybino aan ku hormarno qaybta labka ah. Qaybta labka ah u fiirso male parts waa maxay? Qaybta ubaxa ee labka ah muxuu ka kooban yahay? Laba qaybood uu ka kooban yahay. Qaybta ubaxa labka muxuu ka kooban yahay? Laba qayb uu ka kooban yahay. Qaybta ubaxa labka maxaa loo yaqaanaa? Waa baran doonaa. Maxaa loo yaqaanaa? Waa baran doonaa. Marka qaybta labka ubaxa muxuu ka kooban yahay? Laba qaybood oo ah anther oo loo yaqaano faxalside oo qaybtan kuusan maxaa loo yaqaanaa? Anther faxalside. Waxaa ku jira pollen grain faxal buda ayaa ku jira oo isbeermaha u dhigma oo u dhigma isbeermaha u dhigma ayaa ku jira. Qaybtaasi waxaa loo yaqaanaa waxaa loo yaqaanaa anther faxalside. Qaybtaani dheer oo miiqdan ama duntaani dheer maxaa loo yaqaanaa? Filament waxaa loo yaqaanaa? Filament. Filament waxaa loo yaqaanaa miiq. Marka male part of the flower muxuu ka kooban yahay? Laba qaybood ka kooban yahay. Muxuu ka kooban yahay? Waxaa loo yaqaanaa anther iyo muxuu ka kooban yahay? Filament. Anther iyo filament. Marka male part of the flower maxaa loo yaqaanaa? Male part of the flower waxaa loo yaqaanaa stamen. Waxaa loo yaqaanaa stamen. Stamen waa male flower, male part of the flower. Waxaa loo yaqaanaa stamen waa male flower, male part of the flower. Stamen, stamenka muxuu ka kooban yahay? Laba qaybood uu ka kooban yahay oo ah anther iyo filament. Antherka maxaa ku dhex jira? Pollen grain ayaa ku jira, faxal buda ayaa ku jirta. Faxalkaasi buda u dhigma isbeermaha u dhigma. Marka u fiirso muxuu leeyahay? Intaas wuxuu leeyahay qayb uu leeyahay, uu badan karaa. Marka qaybtaani kuusan halkaa ka soo bilaaw ilaa halkan iyo saddexdaani iyo labada halkan jirta waxaa loo yaqaanaa male part of the flower covered with waxaa daboolayo pollen. Way halkaymo marka u horeysa aan barano female part of the flower muxuu ka kooban yahay? Female part of the flower halkaa uu ku cad yahay waxaa loo yaqaanaa pistil or waxaa loo yaqaanaa carpel. U fiirso female part of the flower ee qaybta ubaxa ee dhadiga maxaa loo yaqaanaa? Pistil or waxaa loo yaqaanaa carpel. Magacya kale waa qaadan doonaa marka hore labada fiirso. Marka aan ka hadlayo essential part of the flower markaan ka hadlayo qaybta ugu muhiimsan ee geedka oo ubaxu qaybihiisa ugu muhiimsan waa female part of the flower iyo male part of the flower. Male part of the flower hore aan usoo hadalnay waa anther iyo filament faxalside iyo miiq. Ama female part of the flower muxuu ka kooban yahay? Saddex qaybood uu ka kooban yahay. Stigma waa qaybtani kuusan waxaa loo yaqaanaa fur ubo. Stigma maxaa loo yaqaanaa? Fur ubo. Qaybtani ubada oo kale u samaysan waxaa loo yaqaanaa stigma. Fur ubo. Fur ubadu maxay leedahay? Halkan waxay ku leedahay wax dhigdhiga, dhacaan dhigdhiga aad u macaan ayay ku leedahay oo soo carfa ayay ku leedahay. Dhigdhigaasi waxaa loo talagalay
marka boodani ay soo daato halkan ay ku dhacdo si ay u dhigan oo fertilization ugu dhaco insha Allah ayagu way qaadan doona marka wareysa baro muxuu ka kooban yahay female part of the flower maxaa loo yaqaan marka wareysa pistil pistil muxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo loo yaqaan waxa loo yaqaan stigma fur ubo style dhuun ubo style dhuun ubo ovary ugxaanside ovary waxa ku dhigira ugxaanside yar ku jira loo yaqaan ovule ugxaanside yar وكحان سيدها يرم حاكو ترى إيجس وكحان تأيا كو ترى وحانكو برا دونا قيفتها فرتلازيشن كا وفرسو فين بارت أفضل فلاور محلو قيبية سيدح خيبوضة استيكما فور أبو استايل دون أبو أوفري وكحان سيدي سيدح يسغب الله قيبية أوفري محاكو نحا ترى أوفيل وكحان سيدي ير وحاكو ترى وحلو يقانو وحاكو ترى إيجس وكحان أيا كو ترى قيبها سيوحا ليا وإنسنشال بارت أفضل فلاور essential part of the flower waa pistil iyo waxa loo yaqaan stamen labaas qayb ayaa loo yaqaan ama qaybaha kale u fiirso qaybtana hoose waxa loo yaqaan waxa loo yaqaan pedicel meesha waxa loo yaqaan pedicel oo loo yaqaan samay ubax ku qoro waxa loo yaqaan qaybta hoose waxa loo yaqaan pedicel samay ubax pedicel samay ubax loo yaqaan qaybtani kuusan oo halkani kuusan ay ku dhagan yihiin kuwan ay ku dhagan yihiin waxa loo yaqaan receptacle ubaxside waxa loo yaqaan receptacle ubaxside qaybtan waxa loo yaqaan receptacle ubaxside qaybta hoose waxa loo yaqaan pedicel ayaa loo yaqaan marka caleemahan u fiirso marka caleemahan ee kor jira u fiirso caleemaha kor jira u fiirso maxa leeyahay caleemahan soo halka yeela oo cagaaran mar walba kuwa hoose way cagaar yihiin marba kuwa hoose cagaaran waxa loo yaqaan sepals waxa loo yaqaan malaacayaal sebalis waxa loo yaqaan malaacayaal always mar walba waa maxay wa mar walba green waa cagaar u fiirso mar walba cagaar waxa midib kasto hayeesho kuwa kore midabyo kala duwan way yeelan karaan laakiin kuwa hoose waxa leeyahay mar walba way cagaarayeen waxa loo yaqaan sebalis malaacayaal loo yaqaan all sebalis dhammaan sebalis kun waxa loo yaqaan calyx waxa loo yaqaan calyx oo dhawaaq waxa loo yaqaan calyx calyx waa malaacayaal calyx waa malaacayaal kuwan ta taagan waxaa loo yaqaan petalis petalis waa maxay laacayaal petalis waxaa loo yaqaan laacayaal petalis waa maxay laacayaal qaybtani all petalis dhammaan laacayaalku waxaa loo yaqaan corolla waxaa loo yaqaan corolla marka u fiirso marka ubaxu wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo muhiim ah ubaxu wuxuu ka kooban yahay four floral parts loo yaqaan four floral parts afarta qaybood oo wuxuu leeyahay afarta qaybood oo wuxuu leeyahay waxaa kamid ah marka isku soo wada darno qaybtan oo dhan waxaan ka soo qaadan hal qayb loo yaqaan stamen waa arki doontaa waxaa loo yaqaan oo waxa labka ah waxaa loo yaqaan stamen oo waxa dhadiga waxaa loo yaqaan pistil oo waxaa loo yaqaan carpel laba haysta Soomaan waxa qaybta labka waxaa loo yaqaan stamen qaybta dhadiga waxaa loo yaqaan pistil or carpel waa labo waxaan ku dayna marka afarta qaybood petalis malaacayaal iyo maya sebalis ay raado sebalis malaacayaal petalis laacayaal ofers waxaan ku kowayaa afarta qaybood waa maxay stamen labo wax pistil dhadig wax sebalis malaacayaal sebalis malaacayaal petalis laacayaal qaybahaasi waxaa loo yaqaanaa four structural flower afarta qaybood wax uu leeyahay waxaan u kala qaybinay laba qaybood oo kala ah essential part of the flower qaybta waxa uu muhiimka ah iyo non essential part of the flower qaybka waxaan muhiimka ahayn essential part of the flower ka qaybta waxa muhiimka ah wuxuu ka kooban yahay oo ah lab iyo qaybta labka ah iyo qaybta dhadiga ah qaybta labka ah waxaa loo yaqaanaa stamen ayaa loo yaqaanaa qaybta dhadigaana waxaa loo yaqaanaa pistil ayaa loo yaqaanaa ama carpel ayaa loo yaqaanaa ama qaybta soo harta oo aan muhiimka ahayn waxaa ka mid ah petal sebalis iyo petalis sebalis iyo petalis ayaa loo yaqaanaa ama qaybtan qaybti hoose waxaa loo yaqaanaa wax sida stemka oo kala marka u fiirso wuxuu leeyahay typically nooc ahaan the stem portion qaybta stemka ah qaybta stemka qaybtan ay kuusan portion waa qayb the stem portion qaybta stemka ah consist of waxay kooban tahay pedicel samay ubax oo loo yaqaano the flower stalk
samee ubaxa. And waxay ka kooban tahay receptacle ubaxside, receptacle ubaxside waa qaybta ubaxa ay ku dhagan yihiin, taas waxaa loo yaqaan receptacle. Qaybta hoose waxaa loo yaqaan pedicel loo yaqaan. Marka wuxuu leeyahay pedicel the flower stalk oo samee ubax, and receptacle ama receptacle waa ubaxside iyo ubax sameeye ubaxside. The receptacle to which are attached waxaa ku dhagan the modified leaves, caleemaha ayaa ku dhagan, sida wax caleemaha ama kale ku dhagan oo ah sepals ama sepal oo malaacyaal ah, iyo petals oo laacyaal ah, stamen iyo lab ubax, pistil iyo dhadig ubax. Qaybahan waa muhiim la soco. Stamenku wuxuu ka kooban yahay anther iyo filament. Anther waa faxarside, filament waa miiq, pistil waa dhadig ubax. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo loo yaqaano qaybta hore stigma fur ubo, style dhuun ubo, ovary oo kaxaanside. Ovary waxaa ku dhex jira ovule oo kaxaanside yar ayaa ku jira. Haddaba waxaa la after pollination, faxalinta kadib, faxal markuu dhaco, faxal waxaa la wadaa qaybta labka ah oo qaybtan wuxuu soo saaraa wax sida budo oo kale. Budadaasi markay uu bislaado sheegaasi ama wax uu bislaado u qaangaaro wuxuu soo deeyaa, budadaas ayaa soo daadata. Budadaasi markay halkan ku dhacdo waxaa loo yaqaanaa pollination, ama laakiin fertilization wuxuu ka dhacaa qaybtan hoos ayuu ka dhacaa, ovary ayuu ka dhacaa. Marka after pollination, faxalinta kadib, fluid baa waxaa raaca by fertilization, bacrimin, and the ovary ukxaansidaha weyn of the flower wuxuu foamis wuxuu noqonayaa, the fruit miraha la cunaya uu noqonayaa, which kaasoo enclosed wuxuu daboolayaa the seed, iniinta ayuu daboolayaa. Qaybta la cunayo fruitska waa qaybta la cuno waxaa loo yaqaanaa fruits, miraha ku jirana waxaa loo yaqaanaa iniin ayaa loo yaqaanaa. Sida camba haddaa soo qaadato laf weyn, camba haddaa soo qaadatid waxaa ku jira laf weyn ayaa ku jirta, laftaasi weyn waxaa loo yaqaanaa iniin. Qara haddaa soo qaadato waxaa ku jira miro yaryar, miraha ku jira waxaa loo yaqaanaa iniin. Babay haddaa soo qaadato waxaa ku jira miro yaryar oo madow ah waxaa loo yaqaanaa iniin. Ama waxa la cunayo waxaa loo yaqaanaa fruits loo yaqaanaa. Marka after pollination, faxalinta kadib, faxal waa qaadan doonaa after pollination, faxalinta kadib, ama marka laga hadlay xayawaanada oo kale waxaa leeyahay fertilization dhacaya. Markay midowaan unugyada taranka labka iyo unugyada taranka dhadigga ay midowaan waxaa loo yaqaanaa fertilization. Laakiin dhirtu wax leedahay inta uusan fertilization ka dhicin waxaa dhaha waxaa loo yaqaana pollination, midaasay dheer tahay. Marka after pollination, faxalinta kadib, fluid baa waxaa raacayo by fertilization, fertilization ayaa raaca. The ovary oo kaxaansiduhu of the flower wuxuu foamis wuxuu sameeyaa, the fruit mirta la cuni lahaa ayuu sameeyaa. Wish mirtaasi inclose waxay dabooshaa the seeds, iniinta ayaa dabooshaa, which can later dib dambe iniintaasi, which later dib dambana germinate, way fuftaa, way soo fuftaa oo way tarantaa ama way biqlidaa to form, waxay sameysaa new plant, dhir cusub ayay sameynaysaa. Marka iniintaas waxay noqonaysaa waxay la beeri lahaa. Miraha ku jira, yaanyada ku jira, mirahaas yar waxaa loo yaqaan iniin, waa iniintaas ayaa la beeraa, way soo baxdaa. Marka qaybtaas waa la fahmay sida la tahay. After pollination, faxalinta kadib, fluid by u raaco, fertilization, fertilization aan bacrimin ay raacdo, the ovary kaxaansiduhu of the flower wuxuu foamis wuxuu sameeyaa, the fruit mirihii la cuni lahaa ayuu sameynayaa, which kaasoo mirahaasi increase waxay daboolaan the seed, iniinta ay dabooshaa, iniinta mirahaasi ama waxa la cunay miraha ay daboolayaan, which can later dib dambe waxay noqon doontaa midan seediska, which can later dib dambe germinate, way soo fufaysaa, way soo biqlinaysaa ama way soo baxayaan to form, waxay sameynayaan new plant, dhir cusub ay sameynayaan. Sawirkan waa sawirka buugga noo qoran. Qaybta labka ubaxa waxaa loo yaqaanaa stamen ayaa loo yaqaanaa, qaybta dhadigan waxaa loo yaqaanaa carpel loo yaqaanaa, qaybta kale xigta waxaa loo yaqaanaa corolla oo waa laace, qaybta hoose jirta waxaa loo yaqaanaa sepals, waxaa loo yaqaanaa malaacyaal, keelkiisa loo yaqaanaa. Marka stamen qaybta labka ubaxa labu ka kooban yahay, anther faxalside, faxal side waa wax faxalinayo, pollination pollen green ayuu sidaa, marka pollen green faxal ayuu sidaa. Filament waa miiq, waa miiq daani kor u sida waa qaadan doonaa qaybaheedana. Qaybta carpel ee ah ubaxa qaybta dhadiga ah wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood, stigma waa furubo, style waa dhunubo, ovary waa ukxaanside, ovary waxaa ku dhex jira, ukxaanside ayaa ku jira. Qaybta hoose kuusan waxaa loo yaqaanaa receptacle ubaxside ayaa loo yaqaanaa, qaybta hoose waxaa loo yaqaanaa pedicel waxaa loo yaqaanaa, asna waxaa loo yaqaanaa samee waxaa loo yaqaanaa, corolla waxaa loo yaqaanaa, corolla waa caleemaha dhaadheer kor jira waxaa loo yaqaanaa laace. Qaybtani hoose waxaa loo yaqaanaa sepals,
corolla waxaa kala dhigi karaa petalis, waxaa la dhigi karaa petalis. Qaybta hoos jirtana waxaa loo yaqaanaa sepalis, sepalisna waxaa loo yaqaanaa malaacayaal oo loo yaqaano calyx ayaa loo yaqaanaa. Cashirkana halkan ku joojin doonaa wixii faahfaahin ah ee la soo xiriir lambarkaaga soo xiriir. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu.